Cali Waare oo ah khabiir dhinaca qaanuunka caalamiga oo isagoo jooga magaalada Amsterdam aan qadka taleefanka ku wareysanay ayaa waxa uu sheegay in dooda Kiiniya ay ah in Cabdul Qawi oo ah gudoomiyaha maxkamadda caalamiga laga saaro inta ay socoto dacwada badda ay tahay arrin qalad ku ah sharciga maxkamadda ee xagga garsoorayaasha. Haddii dooda Kiiniya saldhiggeedu yahay Professor Cabdi Qawi oo ka mid ah 15 garsoore aan gudoomiyaha maxkamadda, maadaama uu yahay nin Soomaali ah, dacwadan annaga iyo Soomaaliya ee naga dhexayso kama qayb qaadan karo fadhiga ee halaga saaro haddii dooda Kiiniya taas ay tahay walaal taasi mid sharci qaynuun ku fadhiisa maaha, sababtoo maxkamadda markii la asaasay 1964-kii sharciyadii lagu aasaasay iyo sharciga kale statuutka ah ee maxkamaddu ay ku shaqaysaba si cad ayay ugu qeexan tahay arintaas in haddii 15 garsoore oo mid ka mid ah uu haysto dhalashada wadamada labada waddan oo dacwadu ay ka dhexayso isuu gudbiyey, haddii uu haysto maxaa laga yeelayaa? Sharcigu arintaas waxa uu ka sheegay in qolada kale ama waddanka kale loo ogol yahay inay iyaguna garsoore atfo ah ay ku shaqeysan karaan si ugu noqdo 16, sababtoo ah garsoorayaasha sidoodaba waxaa laga sugayaa inay u shaqeeyaan si madax banaani ah. Marka dowladda kale waxaa la siiyey fursad ay garsoore ku shaqeysan karto ugu noqoto 16, marka jinsiyadda ama dhalashadii uu haystay garsooraha 15 hore ku jiray waxba u dhimi mayso garsooranimadiisa maadaama fursad la siiyey waddanka kale. Haddii labada waddan oo dacwad ka dhexaysa aysan 15 garsoore aysan ku lahayn dad aysan ku jirin dad dhalashadooda haystaan iyaga u dhashay labada waddanba, waxaa la ogol yahay inay laba garsoore oo adhoog ay kusoo darsan karaan, tiradooduna waxay noqonaysaa 17. Marka arrintaas si cad ayuu sharcigaas uga hadlay. Marka doodaasu mid sharci ku fadhiisa ma aha, Kenya fursad ayaa sharcigu siiyey inay garsoore adhoog kusoo, iyadoo maalmo yar uun ay ka harsan yihiin waqtiga uu furmayo fadhiga labaad ee dhageysiga dacwadda taalla maxkamadda caalamiga ee ICJ, ayaa dowladda Kiiniya waxa ay dalbatay in dib loo dhigo dhageysiga kiiskaasi. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ah in kiiskaasi la sii wadayo oo aana waqtigiisa uusan ka dibdhici doonin. Haddaba sidee arrintani ay u arkaana dadka wax ka yaqaana arrimaha sharciga, maadaama ay Kiiniya ku dooday in ay beddelayso qarinada maxkamadda wakiilka uga noqonaya? Cali Waare ayaa sheegay in arrintani ay u muuqato mid mamarsiya ah oo ujeedka laga leeyahay keliya ay tahay in dib loo dhigo waqtiga uu dhacayo kiiska dacwadda, iyadoo isku dayaysa Kiiniya in arrinka loo galo si xal hoose ah. Walaal, dowladda Kiiniya sida aan la wada socono iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhibaatadii waddanka Soomaaliya soo gaartay 30 sano iyo burburkii, ayaa waxa ay isku dayeysay sanadihii u dambeeyey oo dhan inay badda Soomaaliya ay si tartiiba ku xaddo, waana arrinta hadda dacwadeedu ay socoto. Dowladda Soomaaliya markii ay dacwada u gudbisay maxkamadda caalamiga ah, dowladda Kiiniya waxay bilowday pressure dhinacyo badan saameynaya, haddii uu noqon lahaa mid siyaasadeed, haddii uu noqon lahaa mid dhaqaale iyo mid amni, iyo weliba iyadoo mararka qaarkood adeegsanaysa ururada kale, urur goboleedyada sida IGAD, ururka Afrika ay ku midaysan tahay, kuwa kaloo dhaqaale iyo adduunyada, iyadoo adeegsanaysa in Soomaaliya la saaro pressure si ay u suurto gashin dacwadaas laga soo celiyo badda oo qaabka lagu xaliyo. Dowladda Soomaaliya arrintaas mowqif cad ayay ka qaadatay, arrintaasna aad ayaan u soo dhaweyneynaa haddii aan nahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda culimada, in dowladda hogaamiyaha hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Prime Minister Xasan Cali Qayre, wasiiradiisa iyo dowladdiisa oo dhan ay mowqif cad arrinta ay ka qaateen, way ku adkeyteen in dacwada ay joogto maxkamadda halkaane go'aan looga gaaro waa arrin aan aad u soo dhaweyneyno oo aan ku faraxsanahay. Haddii ay dowladda Kiiniya ay ku adkaysato, maalmahan waxaan maqlayay in u dambeysay in dowladda Kiiniya laftigeedu ay doonaysa inaysan tegin. Haddii ay tegi waayso dowladda Kiiniya, taasi waxay faa'iido u tahay dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waxaan dowladda Soomaaliya codsan kartaa in
maxkamaddu ay samaysay markaas go'aan faa'iido u leh dawladda Soomaaliya. Arrintan ayaa haddaba u muuqata in ay sii soconayso qaadista iyo dhageysiga dacwadda, maadaama dawladda Soomaaliya iyadu dacwaddani markii hore geysay maxkamadda.